فيلم كان أرضي وحبار سيئة هاي أرضي الصوماليا سؤنوليا يسيدا أويا وحبار شيء سؤيتا وحبار سيئة هاي برنامج قان جسينو أرضي ويا هاي وويا الدلاء سكولة ضي وطار قاربة اسدلة هاي وحبار سيئة وقبو وطار الشيخ محمد لعدوين كعاد فيلم كشاكت وكبدران إني كجيران مقالدة مقدشة موقت وحاطوبان ايغو مقلي موقاله او بره بشده ميرو بياله با علمادو waxay kaga hadleen oo ka wacyi galiyeen bulshada kuwa musalsalaha jira oo mataqaan muhaadaraad kooban oo aan uga hadalnay noocyadaas mar aha shalay mar aha sanadkan mar aha sanadkii hore sanadkii intaas oo jeer ayaan ka hadalnaa dhibaatooyinka jirta culimadu way badan yihiin mana jirin go'aan midaysan oo culimadu oo dhan ay u dhinyihiin oo ay la soo saaray sawirkiina qabiil badan ma culimadan ku sheegay masajidka aad khadiibka ka tahay ismooyin aan ka fogeyn ayaa la sheegaa in dhacdooyinka aad sheegaysay mararka qaar akhlaaqda aan ku wanaagsanayn iyo waxyaabaha maanka dooniya lagu isticmaalo haddii beydka ilaahay aad khadiibka ka ahayd goobihii ku dhowaa wixii ka jiray aad wax ka qaban weysa soo ma dhihi karno in aad inta tilaabo dheer soo qaadaan oo aad bayaan noocaana soo saartaan tuunka dadku idinka qabaan qaar waa dhab dowlad iyo xugun iyo awood iyo ciidan soo xirahaya awooddaas anagu ma lihi waxaan leenahay inaan neerno war ilaahay ka baqa war waxaan waa lagu halaagsamaya war waxaan waa aakhira la'aan ayaan leenahay si khaasa iyo si caam ah ma fahamtay waxaa jira aflaan badan oo warbaahintu sii daayeen sida musalsalaadka iyo wixii lamid ah iyagu ka soo saaray waa ka hadalnay hadda koor baan ka hadalnay dhowr khudbaan uga hadlay muxaadaraad baan uga hadlay sheekh maxamed dambiyada waaweyn waxaa ka mid ah in dhiigga qof muslim ah oo aan waxba galabsan la daadiyo waxaan ognahay in dilalku ay muqdisho ka dhacaan ama shabab hagaystaan ama ciidamada dowladda maxaa loo waa inaad meel fagaaraha soo istaagtaan oo ka hadashaan dhibaatadaas foorakis culimaa uu istaagtay wixii jinsiga qurunka wixii qola culimaa uu istaagtay dhibaato markay timaado culimada qayb baa kacdo istaagta kuwa kale kuwaas unba u hadlay haddaynan ayaga xaggooda ka imaanin fatwo kale iyo wax kale mucaarada macnaheeda waxaa la dhihi karaa culimada soomaaliyeed uma kala maqna shaygan inuu munkar yahay maanta marka waxaan dhihi karnaa sheekh maxamed macalin abshir iyo koox saaxiibadii oo culimo ah ayuu go'aankan u gaar yahay soo maaha maya qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed ee muqdisho baabayaan soo saaray soo maaha hayde waxay matalayaan oo culimada soomaaliyeed ku matalahayaan shaygii la isla yaqaan uma baahnayn waxaad u baahnayn shayguma ku mukar yahay bal isku waafaqsan yahay caalim kasta meesha uu joogo wuxuu jecel yahay caalim hebel inuu ka hadlo uu istaago